qoyskan ayaa u soo haajireen waddanka Mareykanka iyagoo baxsad ka ah qalalaas ka socday dalkooda hooyo laakiin marnaba ma filaynin in dalkay u soo doonteen nabad iyo nolosha wanaagsan ay ku ay doonaan wiilkooda oo lagu magacaabi jiray Jose Amaya Cuadrado haddaba intan bilaabin muuqaalkeena maanta haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka fadlan ku soo biir adigoo saaray subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin like tana nagu dhirigeli mahadsanid Jose Amaya Cuadrado ayaa ku dhashay dalka El Salvador waalidintiisa ayaa lagu kala magacaabi jiray Lucia Cuadrado oo hooyadiisa ah iyo Santos Amaya oo aabihiisa ah wuxuu ahaa kan ugu yar lix caruur ah ay isku dhaleen Lucia iyo Santos waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa qof aamusan nabdoon xishood badan sidoo kalena iska ilaaliyo inuu dhexgalo dadka uu aqoonta u lahayn sanadii 2006 dalka El Salvador waxaa ka socdeen rabshado aad u tiro badan sida dhac dil iyo kufsi sidaa daraaddeed Lucia iyo Santos ayaa go'aansadeen inay u guuraan dalka Mareykanka iyagoo markaas rajaynayay inay Mareykanka ka heli doonaan nolol wanaagsan oo nabdoon sida ay sheegeen waalidiintiisa Jose ayaa rabay inuu noqdo makaanik sidaa daraaddeed waalidiintiisa ayaa ka diiwaangeliyeen Homestead Job Corps Job Corps waa waxbarasho bilaash ah iyo barnaamij tababar xirfadeed oo ay maamusho waaxda shaqada ee Mareykanka waxayna caawisaa dhalinta danyarta ah ee da'doodu u dhaxayso 16 ilaa 24 sano si ay kor ugu qaadaan tayada noloshooda iyagoo awood u siinayo inay helaan shaqooyin mushaar fiican leh sidoo kalena noqdaan kuwa gaara isku filnaansho xagga nolosha ah xarunta ayaa ku taala meel ka yar fog magaalada sidoo kalena waxaa ku gadaaman keymo aad u waaweyn Jose ayaa ka mid ahaa arday wax ka baran jirtay xaruntan waxaa la sheegay in maalmaha uu fasax yahay uu aadi jiray suuqa si uu halkaas ugu iibiyo jalaato si uu u taageero qoyskiisa Jose waxay hal qol wada degnaayeen wiil lagu magacaabo Kahem Arpelo kaasoo ahaa mid lagu tuhunsanaa inuu ka ganacsado daroogada sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa koox asxaab ah oo lagu kala magacaabi jiray Jonathan Lucas, Christine Cullen, Joseph Miquel Cabrera iyo saaxiibtiisa Desiree Strickland kuwaasoo dhammaantood lagu yaqaanay inay dhibaateeyaan ardayda Jose xishoodkiisa iyo aamusnaantiisa daraaddeed wuxuu si fudud bartilmaameed ugu noqday kooxdan kuwaasoo bilaabay inay jirdil ku sameeyaan sidoo kalena ay ka qaataan lacagta uu ku soo shaqeeyo jalaatada 28kii Julaay sanadii 2015 Jose ayaa fasax qaatay si uu cunto uga soo iibsado magaalada laakiin nasiib darro tani waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay ee nolol lagu arko Jose abbaarashantii galabnimo waalidiinta Jose waxaa soo wacay maamulaha xarunta asagoo ku wargeliyay in wiilkooda uu ku soo laabanin xarunta isla markiiba waalidiintii ayaa garowsadeen inay wax qaldan yihiin waxayna xaaladdii wiilkooda la socodsiiyeen booliiska laakiin nasiib darro booliiska ayaa waxba u qaban karin xilligaas ilaa ay ka soo wareegato 72 saacadood qoyska ayaa ku adkaatay inay sugaan muddo 72 saacadood ah waxayna si iskood ah u bilaabeen inay raadiyaan wiilkooda waxayna maalmo ku qaateen agagaarka iyo keymo aad u waaweyn oo ka agdhabaa xaruntan kadib markii ay raadinayeen 2 maalin iyagoo wax gacan ah ka helinin booliiska qoyskii ayaa go'aansadeen inay ka raadiyaan meelaha hawdka ah sidoo kalena ay adag tahay in qof bini'aadam ah uu ku dhiirado inuu galo isla markiiba Jose walaalkiisa oo lagu magacaabo Fredrus Amaya Cuadrado ayaa arkay meel sida uga sii fogeyn oo uu ka baxayo qiiq markii uu ku soo dhabaaday si uu u hubiyo waxa uu yahay qiiqan wuxuu arkay wax uu aad uga naxay waxa meesha ku gubanay ayaa ahaa qof bini'aadam ah laakiin suuragal ma ahayn waqtigaas in la aqoonsado waxa uu yahay sababtoo ah wuxuu u gubtay si zaa'id ah isla markiiba goobta waxaa soo gaareen booliiska waxayna qaadeen meydka si baaritaano lagu soo sameeyo isla waqtigaasna qoyska Jose ayaa la ildarnaa murugadii ugu xumayd iyagoo markaas rajaynaya in meydkan uu noqonin kan wiilkooda maalintii xigtay booliiska ayaa ku wargeliyeen in markii la baaray ama baaritaan lagu sameeyay meydka la ogaaday inuu ahaa Jose Amaya Cuadrado Jose hooyadiisa Lucia ayaa la sheegay inay suuxday kadib markii loo sheegay in meydka uu ahaa kan wiilkeeda markii uu soo laabtay miirkeeda waxay warbaahinta ka sheegtay in wiilkeeda ay kala soo carartay waddanka El Salvador si uu halkan ugu helo nolol iyo ammaan laakiin ay marnaba ku fikirin in Mareykanka dhexdiisa sidan qaabka daran wiilkeeda loogu dili doono Jose ina adeertiisa oo lagu magacaabo Ana Morales ayaa sameysay page GoFundMe ah si ay qoyska uga caawiso kharashaadka aaska waxay sidoo kale dadweynaha u soo bandhigtay qaabkii loo dilay iyadoo sheegtay in markii ay jirdileen ay asagoo nool aaseen kadibna gubeen qoyskan ayaa dhowr maalmood gudahood ku heleen in ka badan
تدبكون إيشان بقول أو دولار وحين اللعقتها قار كمده كماريين أسك ويلكودا دانكا كلب بوليس كميامي أيا باللابين إنا يدبقالكو سميان عدي كدن بيسي فالدنبيات كان بحال نمده إسلامر كيبا يادا وقت دار كسو وريغنين وحي قعانتا كسو ديغن كهيم إيا أسحابتيسا إنتي أي سعوتي باريستا بوليس كأيا أغادين إن كهيم إيا أسحابتيسا أي دلكن خوشينيين مدو لبقت الدبادة وحاسيدو كلالا أغادي إن مرهور لسي دياري قدكي لغدوغي لها كدب مركا إي دلان جوسي أيا لشيغي إن كهيم أكلها لعقدن لو بقل أو دولار سيدا درادت كوحدي أيا قوانسادين إن أي سينين لعقتا بدل كيدنا أي كتخلصان قبي هانتي سبا كوحدي أيا جانس كوهلان جوسي كدبنا وحيسين حريز دراه وغدلين كينتا لحديدا إياغو مركي دنبي أسوغو نول ميت كيسكو قبين ميل هود أه أو سيدا أغسي فوغين حرمتي أي وحكو برانيين كدب مركي أي دوغين وحي قبين أركودي إيا وح والبو وحلقاس جوسي وتي سي أبا بيان عدين والبو أي إسلهايين بوليسكا أيا إذن كسو راعي كرا سيكا استباها أهاتي كهيم جوناثان إيا كريستين أيا أهايين كوي أغهري إلا صوحرو لكن مركي أي بوليسكا صوحرين دزري وحي باللاودي إني قايلسو سيدو كلنا سيزايدا وويسو يدو له وحلوك كمالي كيسكن سيدو كلا وحالا أركي إنت أي بوليسكا ورايسيغا لاي لانيين يدو قايلنيسو سيدو كلنا كودارانيسو إني سمينين وحقلا ده دنبي باريا أيا اسكودي إنو كوقان عيو إنو عاوين دونو هدي أرون تشاكتو سيدو كلنا أي بوليسكا لشاقيسو لكن بزري وحيسكسي ودتي قيلادة دي يادو دلبطي إلا لهذا الشيء أبهضا مركي أي أركتي إنا عدنا آمينين إن هذا الكادا وحيقو أنستي إنا يبدشو تاكتيكا دي يادو مركن كوان دعوتي إنا يقبط عذر كنافتا أين لمن أيسو هدي سدق دقا هلوغين إن إسبتالكا markii kaliyad looga tagay qolka waxaa la arkay iyadoo isku dayaysa inay jabiso katiinada sida uu sheegay dambibaaraha dazaray ayaa madaxa ku garaacday miiska si ay dambibaaraha ugu eedeyso inuu ku xadgudbay intii lagu guda jiray wareysiga sidoo kalena ay asaga weerar ku soo qaaday laakiin wax walba ay sameysay waxba may ka bedelin eedii loo haystay dazaray ayaa ku adkaysanaysay inay wax dambi ah gelin ayna kaliya duurka u aaday inay waqti ku soo qaadato sidoo kalena ay ku soo yara nafisto laakiin kahem iyo kooxdiisi ayaa booliska u sheegeen in ay la ogeyd wax walbo dazaray ayaa lagu soo oogay dacwad dil heerka darajada koobaad ah iyo sidoo kale inay weerar ku qaaday sargaal ku guda jiray shaqadiisa dazaray ayaa wajihi karta dil toogasho ama xabsi daa'in haddii lagu helo dambigan kahem kaasoo markii dambe la ogaaday inuu ahaa hoggaamiyaha kooxdan ayaa ahaa qofkii dilay jose asagoo gacan ka helaya kooxdiisa waxaa asagana lagu soo oogay dacwad dil heerka darajada koobaad ah wuxuuna wajihi doonaa dil toogasho haddii lagu helo dembigan jonathan iyo christine ayaa iyagana wajihi doonaa xabsi daa'in haddii lagu helo dembigan joseph ayaa la sheegay inuu si toos ah ugu lug lahayn kiiskan sidoo kalena uu joogin halkii uu ka dhacay dilka laakiin wuxuu qayb weyn ka ahaa markii la qorsheynayo dilka xeer ilaaliyaha ayaa isku dayay inuu u soo bandhigo heshiis qirasho ah taasoo la micno ah 10 sano oo xarig ah haddii uu ogolaado inuu ku markhaati furo asxaabtiisa laakiin joseph ayaa diiday heshiiska wuxuuna sheegay inuu asxaabtiisa dhabarka ka toogan doonin joseph ayaa asagana xabsi daa'in wajihi kara kadib markii uu ku gacan seeray heshiiska xeer ilaaliyaha ma jirto wax war ah oo ka soo baxay kiiskan tan iyo markii uu garsooraha amray in maxkamadda loo ogoleen in ay ka soo qayb galaan dadweynaha iyo warbaahinta sanadii 2017 asagoo ku dooday haddii aan warbaahinta iyo dadweynaha u ogolaanno waxay caqabad ku noqon doonaan habsami u socodka maxkamadda iyo faafinta warar aan salkooda la ogeyn.